مرحبا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وكسلو وحسن شاك ميديا وحمالتها مرتين أو استوديو بمقالة أصلو عرونت دولك النرويج ومحمد سيد أفقاب أبوانك أبو محمد سيد أفقاب أو منسوين هره كضاوتين السبع وقال لي يوله مرتية يسوعانت يبح يقيبها منسوين وكليها يقبل يضرب هذا بفضل ما أنت محاض الله سعتها محمد aad iyo aad baad u mahadsantahay Sidiiq inaad fursadan siiso si dadka aan ugu taliyo ama aan soo bandhigo maasooyinkayga ama dareenadayda ka turjubaya xaaladaha waana kulay waxaan ma yahay markii labaad iyo markii saddexaad ayaan maraynayaa maantana waxaan soo diyaariyay maaso ayaan soo diyaariyay maasada magaceeda waxa la yiraahdaa midhiga aadan looga digay ayaa u marxaatiya marka maasadaas aan rabaa maanta inaan ku hadalno oo aan dadka u iftiimino dabeedna marka ay ka faa'iideystaan marka maasada intaan bilaabin waxaan rabaa hor ahaan inaan u sawiro ama aan u tilmaamo ama aan u qeexo waxay maasada ay ka hadlayso marka maasada waxa la yiraahdaa midhiga aadan looga digay ayaa marxaatiya waxaana ka hadlaysaa damaca qaloocan ee bini aadamka kaasoo sababa dhibaatooyinka adduunyada ka jira dhibaatooyinka adduunyada ka jira waa laba qaybood qaar dabiici ah iyo qaar dad sameeyay marka kuwa dad sameeyay oo ka dhasha falalka gurracan ee bini aadamka kuwaasay ka tahay waxaan tusaale soo qaadan karaa siyaasadaha adduunyada ka jira sinaanta iyo cadaaladda iyo miisaanka saxda ku salaysan laakiinse muruqa kala adkaanshiyaha iyo awoodda ku salaysan kuwaasoo dadka qaar ay adag yihiin ay awood leeyihiin kuwa kalena laga adag yahay qaar sharcigu qabto qaarna aanu sharcigu qabin qaar wax ku tuntaan qaarna lagu tunto qaar codkoodu saameyn leeyahay qaarna aanu codkoodu aanu saameyn lahayn marka sababahaas ayay ka hadlaysaa waxaanaynu ka fahmi karnaa tilmaamaha iyo sifooyinka dadweynaha adduunka lagu tilmaamay ama lagu sifeeyey sida dunida koobaad dunida saddexaad ta labaad kuwa mayada mutaxan leh kuwa mayada wadahan leh waxyaabahaas marka ay ka hadlaysaa marka waxa laga yaabaa marka laba mudane oo kala matalaya laba dal mid mayada mutaxan leh iyo mid mayada maldahan leh ay ku kulmaan madasha qaramada midoobay meeshana ay taalo arrin xasaasi ah oo masiiri ah oo u baahan in si sax ah looga madhaliyo loogana go'aan gaaro loogana garsoodo suuragal ma noqonayso maadaama miisaankii matalaadda lagu kala duwan yahay meeshana ay taalo dana siyaasadeed iyo damacyo la iska soo horjeedo ama lagu hordamayo waxaa jira waxa la yiraahdaa new world order ama nidaamka adduunka taasoo inta yar ay samaysatay ee awoodda leh inta kalena loo samaystay taasina waxay dhalisay madax bannaan la'aan siyaasadeed aragtiyeed ee tamsi iyo in si dib loo doono loo qaabiyo dadka adduunyada inta laga awood badan yahay dagaalada istiraatiijiyada socdaa waa laba qaybood qaar muuqda iyo qaar aan muuqan oo maskaxeed kuwa muuqda waxaa ka mid ah in dal si toosa loo weeraro ama dhexdiisa kacdoon laga abuuro iyadoo sabab iyo cudurdaar aan saxayn loo samaysan kuwa aan muuqan ama maskaxeed waxaa ka mid ah la dagaalanka mabaadi'da meel fog aragga ah hal abuurka hanaqaadka qiyamka ama waxa loo yaqaano tradition value-ga gaajaysiinta ama saboolka dhigista dhinaca farsamada aqoonta iyo dhaqaalaha iyadoo dalka dayn horta loo gelinayo si aanu saboolnimada dhaqaale iyo ta aqoonood uga bixin uguna xidhnaado gargaar iyo gacan shisheeye gargaarada la siiyaa waa qaar waa mashaariic ahaan u fula mashaariicdaasoo wax macno leh iyo maradhan aan lahayn laakiin si mabaadii marin habaabin iyo meelka tuurisa xabaarsan sida wacyigelinta bulshada dhinaca dimuqraadiyiinta xorriyadda iyo waxyaabo la mid ah marka waxyaabahaasay ka hadlaysaa maasaduna waxay odhanaysaa maangaab wuxuu mana yaqaan marinka loo jeexo meeldaarada iyo runtuu madow ka fuula muujadaha adduunya dabayshaa maamulo wada meel fog aragse wuxuu garan karaa madarka horaay maanta shalay iyo baro kala maleeya mustaqbalka iyo wixii dhici raba ayuu mala ku sheegaa anuna sideedii haddaan mariyo sugaanta garashada mugeediyo haddaan maanka kala shiyo marxaladaha adduuniya waqtiga muudi soo sheego marba dunida duul baa mulkiya oo marorsaday maantana dar baa muuqda oo madaxa taagaya mayada mutaxan shantaal leh iyo midhar kala dhaca malagyada gantaalaha leh iyo maalqabeennadu muruq bay ku yeesheen miiska xajada inta kale martay ku yihiin aan maya diiday miska la fuulo miskiin baa le waa marafurkeedii waana mataal laban cidina mugeyn masiibada adduun dad baa maamulo wada mataanahan iskaashaday waa midoo kale macaluusha iyo gaajada qasa murugo weeyaan marinkii gargaar iyo la diid meel la soo maro
malaayiinta macallooyinta waa macna la'aan midii sayidku sheegay waan maanta aragnaa ninkii maanta dahab moodiyo adiyama isku maqan lagu maqan Soomaaliyeed haddaan meel soo eego maandiiq raqdeedii la isku meelaf mijaha caloosha iyo madaxa mid waa meel haysta marka bay saartay murtadiiseeto meeshii uu ku soo xiran ahaana mooski baa matalaad masuulo maqan halkeedii ma gaftaha siyaasiga wada xun waa mid madaawa ma qasbay ku sii goynayaan meel bugtiyo mafsuud waxay ku yihiin aqaam sare iyo fog marlaa manhajin istiidiye iyo murakadiye markii bay ka dhigan waxyiga ay Amerika toosna hadii lagu muraaso uu maray baba in maashka lagu geediyo ma arkayaan macna waxaan lahayn bay nagu mashquulshay meel uu joogo aadmiga iblis ugu mataanay macnaheedu ujeedaduna waa inuu baraka siiyay mugad adduunyada hadii midta loo saaro milqsiga mid ay damac maro mudihii aadan looga dayo marxad maantana midida xiirasiyo maalinta loo maartay maalmaha adduunyo waqti ugu istaamay madow iyo iftiin baa isaga maalin kaliya mucjisi awoodaan muuqan baa maamusho wada wax kastaana muddo ilaahiyo mudafaan ana waxaan murtida gabayo macnaha ku soo qabay ninkastoo maroodi isbida maalin buu dhimay maarad iyo xalkana mawlaha ka intaas ayay ku kooban tahay maaso aad buu mahadsan yahay abwaan محمد سعيد أفقاب أو ببرتين ولا مفتيدي سجن هري ما سوين هالكن وقصوبان دقي ما صار لنا واحد تابنا يصاع من لبضن وحني حمار سنت حي كل نحر عاد فربضن هي نحوه واحد شغله كلنا قيح دونتان كان بيح دونتان في جديد أي تاي خير يعني ندير جينيا بركله أبوان محمد السعيد أفقاب أنت أين هذا كل دونه وبهذا واحد الشيء بين يوسف وعد الله بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه ما صوت صديق أنا دتك هو أديك فرصة أنا أتوسيسه هذه أبان كعجم هاد عليا وأنا تكوسي كودي رجليا أنا تكوسي سعطاء مقرنة هوشة وناكسن أديك أعطتك وخلاص. جزاكم الله خير وجزاكم الله سنتين.